gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa maanta kulan looga hadlay dardargelinta hawlaha golaha shacabka waxa uu la qaatay qaar ka mid ah gudiyada golaha shacabka waxaana sidoo kale gudoomiyaha uu kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada gudiyada golaha shacabka oo dhawaan la soo gabagabeeyay dhismahooda gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa sidoo kale qaar ka mid ah gudiyada golaha shacabka waxa uu ku wareejiyay xafiisyada ay ku shaqeyn lahaayeen waxaan ilaayo lix gudi maanta la wareegay xafiisyada ay ku shaqeyn lahaayeen qaar ka mid ah gudiyada golaha shacabka ee maanta sida rasmiga ah loogu wareejiyay xafiisyadooda ayaa u mahadceliyay gudoonka golaha shacabka dadaalka uu ugu jiro in gudiyada golaha shacabka ay helaan meelo ay ku shaqeeyaan magaca gudiga difaaca ee baarlamaanka inaan u mahadcelino ee gudoomiyaha iyo gudoomiyaha kuxigeenka koowaad iyo gudoonka oo dhan ee runtii maanta waxa sharafno inaan ka gudoono xafiiska ay nagu wareejiyeen oo runtii arrin taariikhi ah waxaan nagu wareejiyay haddaan ahay gudigii beeraha xoolaha kalluunka iyo horumarinta reer miyiga xafiiskii ku shaqeyn lahay waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo gudoonka iyo isla jaran insha Allah taala antan sanan gudoon mahalin xafiis aan ka shaqeysano waxaan si rasmi runtii aan ula wareegnay xafiiskii gudiga xeerosaadka anshax xasaanad iyo daryeelka xilbanaanada waxay ino tahay ka gud ahaan fursad weyn maxaa yeelay muddo dheer ayaa waxaan ku shaqeynayna qaab gabarrarta ah in lagu wareejiyo xafiiskii arrimaha bulshada oo baahi weyn aan u qabnay oo sababtoo ah waxaan u adeegnaa bulshada bulshada ayaa waxa noogu imaataa maalin kasta cabasho maadaama meesha loogu adeegayay ay tahay maanta waxay tahay waa waxaan la soo koobi karaa farxad aad iyo aad u weyn maanta waxa aan kala wareegnay gudoomiyaha gudiga dibheshiisinta xafiiska gudiga dibheshiisinta waana ku faraxsanay gudoomiye aad baan u mahadsantahay adigoo maanta ku simay madaxweynana habdhowraha golaha shacabka xildhibaan maxamed cabdullaahi xasan nuux ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in gudi walba oo hela xafiis uu ku shaqeeyo ay fududeynayso horumarinta howlaha golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed u hayo gudi waliba markii uu yeesho xafiis adeeggiisu dhammaystiran yahay waxaa fududaan haya howlqabadkii ee looga baahnaa gudiga wax walba wax laga bartay leeyihiin waxyaalahan ka baranay baarlamaankii sagaalaad waxay ahayd ahmiyadda ay leeyihiin gudiyadu wax walba ahmiyad lehina wuxuu ahmiyadiisa ka mid dhaliya markii uu haysto adeegii u baahna sidaan hore idin ku sheegay ba beexaansiga waqtigaas la sameeyay ayaa wuxuu mid dhalay in maanta ay dhameystirmaan intii ugu badnayd xafiisyada inta soo socotana waxaan ka shaqeynaynaa xafiisyada la sameeyay inaysan curyaamin dadkii ku shaqeyn lahaa loo siiyo tababar ku habboon dhammaantood